مقاعد الجزيرة وأهم مقاهى عصرية أو كهول جلسة هب عالمية هي على قد عفري مجال المقدشة. جارهان أجر كاسبيتال كدكفير دقمة هذن إيه جبل كبرادر. مقاعدا أو ككهوبن أفرد بقى ياله قيبك للدوان يدا أو أتكه لسيدة. عنتو ولبا أو أتكو قن عصنتها قيمة جبن. وحاسجار أدر ولدا بجات تلودير يي حرموين أجارة. وح مقاعدها كله أي كجد وانتهى جزيرة ريستورانت. waxa ay ku shaqeynaysaa guri milkiyadiisu leeyahay aasaasaha maqaaxidan isla markaana u diyaarsan hababka maqaayadaha caalamiga ah mana jirto qiimo ijaar oo laga dhexraadinayo cunada laga iibinayo waa goob marka aad tagto aad ku dareemi doontid xasilooni jirkaaguna uu dareemi doono cuntada iyo cabitaanada nooc waliba leh ee lagu iibiyo halkaas munaasabad iyo xarig jarka waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga bakaaraha ganacsato masuuliyiin iyo marti sharaf kale ugu horeen xasan abdi axmed gudoomiyaha rugta ganacsiga ee suuqa bakaaraha ayaa goobta ka hadlay oo bariiqa ay u waasaysay oo u furto maqaayadana waxaan leenahay soo dhawaada hambalyo waa dhiibi gelinaynaa oo dhiibi xaqaarinay macaamil ayaa dhiibi noqonaynaa runtii dadka ganacsatada iyo macaamiisha way dhiibi ku faraxsan yihiin intaas kadib waxaa hadalka qaatay dadkii kale ee munaasabadda ka soo qayb galay halkan caawa waxaan ka aragnaa حفلة آدي آدو قيمة بدن أو وحتر أو أمضى وحتر له أو بن يرد وحتر له أو بلاد وحتر له وحال مولا مغنى يا وح بدن أنا كوي كرين أو أنا كوار كترين في استراتيجية لفورة يبريها عن دمبو إن كا عصر سنت هاي وح بدن أنا نشى أن كوار النبي أنا نرجع كوي كرين أي إلا نغتان أنت أسكتب وهاي إلا هي مهديسة إن ما أنت يدلين فربضان دلين يرى فربضان هل كان لقى شغالي سينا يو بلعدي حضي أها أمان كان مبطيب قادنا يا بلعدي لقالة الشغالها أما الشغيري دو وضن كنا كل يوم قادة يمريم تريد كنا خاص المدعية تاسم هي كمدها معركتين in dhalinyarada soomaalida shaqo abuur helaan sida aan maqlayno ganacsigan weli soomaaliya noociisa oo kale looguma hirgelin marka waxaan rajaynaa mar haddii chickenkii iyo fish lagu sheegay in dadka cuslaadana tooladi ku jirto maaragtay cuntooyinka wadaniga ayadana waxay ka mid tahay waxyaaba aan dhihi karno sirta ah oo maaragtay competitive advantage loogu duwan tahay maaragtay qaybkooda sidoo kale waxaan rajaynaynaa maqaayadan caawa inay gabdho badan waitress ka yihiin ka shaqeeyaan muhiimna ay u tahay inay uga duwanaadaan maqaayadaha kale meel kasta waxaan ugu talagalaynaa insha allah inaan la shaqeyno jaziira restaurant xagga managementka xagga maxaa la dhahaa insha allah tababarka shaqaalaha waxaan siinaynaa tababar xagga maxaa la dhahaa daryeelka macaamiisha iyo nadaafadda iyo nidaamka managementka insha allah waxaan u rajaynaynaa jaziira team inay noqoto maqaayadaha ugu casrisan oo ugu shaqo fiican oo ugu nadaafad fiican oo ugu nidaam fiican oo ugu cunto fiican xamr insha allah maqaayada jaziira insha allahu tacaala waxaan kan mahadcelinaynaa maskaxdii abuurtay dadaalka la geliyey hal abuurka ay soo kordhiyeen intaba waxaan leenahay waa ka hambalyeynaynaa waa ka mubaarakeynaynaa waxaan leenahay waxay mudan tahay ku dayasho waxaan u rajaynaynaa inay noqoto quruxdan iyo farxaddan mid joogta insha allahu tacaala dibadna kama imaan oo nin diba tegay ma aha hanti dhaxaltooyaha oo abka soo gaaran ma haysto waxaas aad arkaysaan waa nin dhallinyaro ah jaamacad ka baxay waqti aan fogeyn haddana ilaahay subxaanu qaadir ha awooddiisu isticmaalay hay-ada kama shaqayn dowlad ma dhicin
أودي سوى إلى هاي تصي أو واحد كده قطيع واحد وناكسن دلني يرى ذا مركز تهريب كان لقومي تحامي يأني ميراها سأذان أو راديان ميراها في واحد كده عنان ورد دلني يرى يرد حفلة ده واحد شو جهد ده إذا أبدا وحال إذا كرر بقى هنا كده يشخص ميسان ومولد سيسو كله أودي إنه استعماشان مولد أحمد إيمان وأساسها جزيرة ريستورانت وحوفا فاهين كبحنا يا سيدة أي كوتي مدى هالأبور كمقاحدا يو أدقية دا هرمر السنة أي بلشدو أي أهيسو حال كان إنا سوغار نو وحيو بيهري قليي كسو شغيي تيم كان ووكي شاي جزيرة ريستورانتي إن حفلة دان غروب دبادان هير كان قارس السنة أي سوغار تو وقت دير أي كسو شغيي ني ودن شمب الوضع ينو قالتي إنا guriga inta la yeeso dhan biyana aan bisno inaan u sameeyno qaab casri ah oo restaurant loogu tala galay maxay ugu duwan tahay jasiira restaurant magaaladaha sida magaalada la yaqaano magaalada guri dhisan aan baan tala kireysto waa magaalada laga dhigtaa oo nidaam markaas kidib loo sameeyaa laakiin aniga halka kan markaan dhisaayay tala galkaygu ayaa wuxuu guriga loo nashqadeeyay سدح بيانو أو ريستورانت اللي هو تلقى لي أو كلا سريس. تسأل بيانو هو سو كلو حلو هو تلقى لي دتك دلني رضا أه بجد لي ده دقدق يوم بيانو ده الحين هو حلو هو تلقى لي دتك الحين تاع أما حوا جامعة كشف غيو أما كشف غيو سبيت على ده أما تيمم كمعلمين تاع إن هالك كان كو قضي كرام كو قراء كرام كو نسا كرام بيان سدح هذا حلو هو تلقى لي dhalinyaradu waa shaqaalaha badiyeen ama shaqaalaha ha noqdo ama team shir ha noqdo ama family ha noqdo ama waxyaalaha hadda soo kordhay bye bye dhalinyarada ha noqoto inay sida u qaabaysan tahay marka horta qurubta aad aragtaan hadda hal biyaana joogtaan biyaana qurub badan waa ka hooseysa biyaana intaan oo kale 7 qofood halkaan fadhido ilaa 8 qofood 8 kalena kor ay saaran tahay 8 kalena hoosay jirtaa Zakariya Ahmed Muse TV ga Shabeelle Muqdisho abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada